kulli maanta kulankan ama shirkan jira waxa isku yimi saddex jaamacadood ee ka jira gobolka Sanaag oo kala Sanaag University, East Africa University iyo Golis University. Saddex jaamacad oo qura ee gobolka ka jira kulli qoliyihii horeeyay baa faahfaahiyay sida wax u dhaceen iyo barnaamijkan maxay tahay sida la yiri waxa inoo soo gaaray. Waxaan u rabaa inaan ka dhowr qodob ka yiraahdo uun saameynta ku yeelan waxbarashada gobolka iyo jaamacadahaba. Runtii waxaa la ogsoon yahay in waxbarashadu ama mixnadaha waxbarashada ama scholarshipsku ay muddo soo socdeen dhowr labaatan sano ah. Dhowr labaatan sanona ay runtii aan jaamacadahan gobolka waxa soo gaadheen intay jireen. Markana markii ugu horreysay ay soo gaadhaan waana markii horreysay ay maqlaan ardayda jaamacaddu scholarship baad hesheen waxay tahay soo diyaar garooba. Runtii markii ardayo arrintan maqleen aada bay u yeedisheen wayna diyaar garoobeen. waxaana wixii tahay ardaydii waxa maladima hayo waa la waayey. Runtii saameyn weyn baan u yeelatay oo ah maxay tahay dhinkii waxbarashada jaamacadda, tiradii ardayda soo geli lahayd oo hoos u dhacday, iyo niyadii kuwii dhiganayay niyadoodii hoos u dhacday, iyo guud ahaan waxay keenaysaa in ardayda gobolka ka baxda ay raadsadaan jaamacadaha kale scholarship siinayo. Sababta waxa weeye waxay arkayaan jaamacadii gobolka oo aan waxba ka helin dowladdii iyo wasaaradda waxbarashada. waxaa kaloo saameyn ku yeelanaysaa guud ahaan gobolka maadaama ardaydii waxbaranaysay iyo intii waxbarata ay ka tageen waxay ku kalifsan yihiin goobaha kala tagaan isla markaana ay hor istaagto horumarkii gobolka. marka runtii waxaan u baaqayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Soomaaliland, waxaan leeyahay wasaaraddu jaamacaduhu way ku siman yihiin oo jaamacaduhu idinma kala xigaan. ta gobol ku taala Sool iyo Sanaag iyo Tarirta waa isku mid weeye jaamacadaha waddanka. marka wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan ugu baaqaynaa inay si cadaalad ah ugu qaybiyaan waxbarashada iyo horumarka ka socda gobodanka. isla markaana waxaan uga fadhinaa halkan saddex jaacadood inay jawaab ka helaan sababta ay ku waayeen ardaydii ay soo xuleen oo shuruudaha buuxiyay ee wasaaradda gobolka soo xirayeen inay waxay ku waayeen la caddeeyo baan wasiirka iyo shaqaalaha gobolka wasaaradda waxbarashadaba aan ka sugeynaa insha allah. waxaana anagu shuruudahaygii iyo dhugmantigii ku xireynay wasaaradda gobolka waa wasaaradda matasha ee gobolka u matasha wasaaradda guud ee qaranka u matasha weeye. wixii ay wasaaradda soo xaqiijisay macnaheedu waxa weeye waa wax fuli weeye sababta waxa weeye iyada mataleysa wasaaraddii guud. marka iyo saameynaas baan ay jiraan anoo soo koobay waxaan rabnaa mar labaad mar saddexaadba inaanu helo ama naloo caddeeyo sababta aan lagu waayey ama loo soo dhejin waayey ardaydii gobolka ee jecen soo gudbiyay. intaas ka baxaya wasaaradda barakaatu.